banaanbaxan ayaa ahaa mid looga soo horjeeda xarigga cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagaca oo hore uga mid ahaa jiray ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed laguna eedeeyey inuu yahay sarkaal ka tirsan xoogga goobeysa oo gobonimo dirirka oo lf oo dhowaan la sheegay in dowladda soomaaliya ay u gacangelisay dowladda etoobiya. Isu soo baxayaasha ayaa dareenkooda u soo bandhigay saxaafadda, kuwa oo madaxda sare ee dowladda ka codsaday in xornimadiisa dib loogu soo celiyo. Qaar ka mid a dadkii banaanbaxay iyo ehelada qalbi dhagac ayaa xaalkoodu sidaan ahaa. Aabahay oo la qabtay maalin arbace afar maajo qabtay oo intuu qabtay ilmihiisa moogalagoon waxaa oran maanta aabahay noo soo celsho. Oo markuu safaaradda soo galay buu dareemay cabdikariin in la dhiibaya. Xaqiiqatan muxuu yidhi anigu mawaadir soomaaliyeed baanahay, ummadda soomaaliyeeday saahay la dhaqmin, dilya nololba waan galaaye. Waa la jirdaray, waa la kaxeeyey, rag soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeyey. Eeraboodka wuu ka dagaalamay, waa la soo kaxeeyey. Raggii soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray. Ugandais baa loo dhiibay, halanaara lagu jirdilay cabdikariin sheekh muuse asagoo mawaadila Sayidina Maxamed, waxaan halkan isugu nimid annagoo ah bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed qayb walba ka kooban inaannu dareenkanaga ku muujinno dhacdadii ka dhacday xamar ee lagu wareejiyey halgamaagii Soomaaliyeed Cabdikariin oo ka mid ahaa ciidanka qalabka sida Soomaaliya, laguna wareejiyey cadowgii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa. Taasaanu ka mudaharaadinaa. Dalabkanaguna waxaa weeye Cabdikariin ha la soo celiyo. Dalabkanagu intaa weeyaan dowladda ka codsanayno. Waxaweyaay qalbidhaca oo qaranka la khayaameeyey oo loo dhiibay cadow asagoo muwaadin Soomaaliyeeda, shalayna ay madaxweynihiiyo ridoro ay u dhaarteen dalka inay iyagu ummadda Soomaaliyeed mas-uul ka yihiin khiyaamo qaran. Marka arrinta anagu yaan ka xunahay, waxaan codsanaynaa in ninkan loo soo celiyo. Maxaan ku irahdaa baarlamaanka Soomaaliya, waxa weeye dowladdu labay u qaybsantaa, xukuumad iyo dowlad bay u qaybsantaa. Dowladdu waa shacabka iyo baarlamaanka, xukuumaddana waa farmaajo iyo maxaan ku irahdaa nimanka dalka u taliya. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka iyo shacabka inay dareen xoogla ka muujiyaan muwaadinkii Soomaaliyeed. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagac inuu isdhiibay in dowladdu dhiibtay. Mana jiro warar madax bannaan oo ku aadan xaalka dhabta ah ee arrimihiisa gaarka ah. Muuse Maxamuud Ciiso, Aerial TV, xafiiska magaalada Muqdisho.